لك هاي مهدعيني وانا إلي سلام يا إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مهد يا عد ورسالتك قادة. وعليكم السلام ورحمة الله معناه إذا ودي هاي ماشي مكدي كذا سؤال أنا ما فهم كذا واحد
waxaan u malaynayaa inay weydiinaysid tusaaloo kale wax ama diin ku salaysan ama cadli ku salaysan ama ilaahay kumasala diide maama dogteen iyo qarnigii bilowga qarnigii 18-aad waxyaaba noocaas inay weydiinaysa ugrinitaasaadiyo dhan waxay ku soo gabagabowday inay cadalkii gore wuxuu ahaa horta muku weydiinayo wax micnaha diin ku salaysan waayo qof micnaha ku hadlayo macala luqadda islaamka aqiid ahaan waxaan aaminsanahay dadka soomaalida ah horta boqolkiiba boqol inay dad islaam yihiin inkastoo aysan ahayn marka taa horta muku weydiinayo ma islaam miya tahay gaal miya tahay keliya waxaan rabaa marka inaad horta fursad aad siiso dadkan walaalahaaga ah maaragtay usoo faylay ninkan walaalkeena inaan la hadalno qof walbaba aqligiisa iyo cilmigiisa yarka ah bablo ninkan hadalkiisa si fiicanan u fahmay soomaalida waxay tiraahdaa gaabse sugan yaqaanku mar hadduusan ogtamo saadaala maqanayo subaxa jubi jira sawir buu ka reebaa mar inay sugan meesha kuma lahayn jawaab su-aal buu ku weydiiyey maxaad ugu jawaabsiisaawaaba iska dayma karaysaaba baab ilaaba maba ku jirtaba waa hadalkiisa dhan wuxuu kusoo argo-aya walaal hadaad rabti inaad degtana iska deg hadaad rabti inaad cilmi iyo diinti wax ka hadasho ama ninka aa waanisana bible waa meesha u furan tahay ani ilaa meesha ugu furnay wiilka budo sponsoryaan ah kabta qadar muuse cabdilla cabdidaan ah wiilka aanqoonisma qabatid miya marka bal howlaha kusocan miya wiilka budo adiga maa lagu qabtaa mise adigu waad adaas qabtaa marka aan ka faa'iideysano bal buud yar gala sheekha khasaaran ninkaana waqti yaraa u haray wax saacado ka yaraa u haray baaska marka waxaa hadalka yaan muhiimadda maaha ina adii iyo injineerka iyo wiilka booda inaa meesha adinka aa isku qabsataan muhiimadda waa ninkaa in wax loo sheego marka waamaya maya iyo injineer ku soco fikradaada waxaan la hadlayaa yarkan meeshay u furan tahay soomaaliyeed luuqada afka soomaali ku hadlayo haddana sheeganayo in uu maaragtay inuu yahay kristaan ah hadalka xoogaa mino yara okay thank you walaalkay horta diinta islaamka waana steexo waa diin aada u macaan inkastoo macnaha horin oo lagu sheegay in maaragtay aada u macaan badan tahay in maaragtay keliya waxay kaa xeeranta horta inaad barato waxaan kuu talina horta inaad barato diinta islaamka waxay tahay oo kusoo dhalantay kusoo barbaartay hooyada iyo abahamed inay horta inaad adiga aad barato adiga ahaantaada horta waa kuu talin lahaa mid kale walaalkiiu qofka islaamka ah amaba canug yarka ah markuu dhalanayo waa xaalada ku jira markii uu soo baxo oo banaanka uu imaadan xaalad kale ku jira xaalad kale sadexaad jirto ah markii micnaha yowmal qiyaamaha ah marka waxaa u dhexeeyo inta uu maaragtay qabriga uu ku jiro hadda dadka waxay islahayaan dee waxaa yar intay maaragtay oo qabri ugu jiro hadda waxaad aragtaa dadka soomaaliya dadka meena bini aadamka ninkii nafta loo deeyo oo ah maaragtay oo ninkaa maaragtay in badan buu nool yahay waa 89 boqolka ma gaarayo marka walaalkay ilaahaygii suuratan ku yeelay kaadhii wiilkaayaan quruxda badan leh horta inaad maaragtay aada usoo laabato kuwaltan lahaa wax aad u wanaagsan ani hadda waxa meeshan waxaa usoo saacadda u sugaya horta ma aha in maaragtay dad micnaha culumo aan maaragtay meshaculumaa meeshan mankaa waxa usoo fuula horta muhiimadda meeshan usoo fuula waxay tahay ninka
cid weliba waa ka kaaftooba kii ku gaalooba iyo kii maxallihii jirayba raaca. ilaahay waa gani, cid weliba waa kaaftooma, ciduubaa maxallihii jiray baahi u qaba ma jirto. laakiin iyadoo saa ay tahay uu rabbi subxaanahu tabaaraka watacaala addoommadiisa mar allaala markii uu koonka keenay wuxuu kasoo daba keenay aqoon waxay ku aqoonsadaan rabbi subxaanahu tabaaraka watacaala si ay u ogaadaan rabbiga xaqiiqiga ah. aqoonta iyadaa in ilaahay la aqoonsado, ilaahay uu soo dejiyey, wuxuu soo raaciyay risaalo, risaaladaasoo ah kitaabka. ummad welibana kitaab baa loo soo dejiyey, ummadaa tagay. muhiimada weyn oo rabbi inaan ka hadlo innaga u dambeeya ummadihii rabbi subxaanahu tabaaraka watacaala ee rususha usoo diriya kutubta ummadda u dambeysay buu lahay. kitaabkan loo soo dejiyeyna waa kitaabka qur-aanka ah. aan ku maqalnaa oo kuwa dadkii ku taageerayna way ku imaateen. halo, warsasooska mayna maqlaa? halo, khadka xun baa laga, anigu inaga xun yahay laga yaaba xitaa. xoogaa rusushii uu soo diray xumays baa lagu dhaha. saad u aragtaa haddii rusushii whatsapp leedahay wax yar waxaan rabaa bal ma inaan kuusoo kooban rabaa waa dhameynayaaba. saahay tahay kutubta ilaahay uu soo dejiyey inta rasuula uu soo diray waxaynu wada ognahay nabiyullaahi ciisa caleyhi afdalu salaatu waska tasliim markii laga soo tago waxaa nooga dambeeyey nabi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. dabcan walaalkay hadaya waxaan ka maqlay inuu yidhaahday anigu waxaan ka aaminsanahay in nabiyullaahi ciisa ilaahay uu yahay wiilkii ilaahay. ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay inuuse isagana la dhalin isna wax dhalin wax saaxiibana uu lahayn. laakiin in badan oo lihi jiray diimaha haysto ay dhahaan ilaahay saaxiib buu leeyahay, qolo yidhaahda ilaahay waxbuu dhalay, qolo tidhaahda ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala waa la dhalay, intaba ilaahay waa hanfiyo waa rabay. leanna gaaladii quraysh ufiis gaaladii quraysh nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxay weydiiyeen su-aal ah rasuulkii allow ninkaada rasuulka sheeganaya nabi maxamed bay ku wadaane waxaad inoo sheegtaa ilaahaygaaga muxuu yahay se muxuu qaabilsan yahay, ilaahaygaaga ma roobku qaabilsan yahay, ma imbaadka dhulka wax kasoo baxay u qaabilsan yahay, se ilaahaygaaga wax ma dhalay isaga lama dhalay, su-aalo noocaasay weydiiyeen. ilaahay subxaanahu watacaala ilaahay baa u jawaabay oo waxyi baa loogu jawaabay. ilaahay wuxuu yidhi muxamedow waxaad ku tiraahdaa quul yaa muxamed huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. idan sifaatkii iyaga kala door bideen ay ahayd ilaahaygaaga xaguu qaabilsan yahay waxaa looga jawaabay isla suuradda ko waxaa lagu yidhi ilaahayga haddii weydiinaysaan waa hal horta allahu axad waa hal keliya. kadalika wuxuu yidhi ilahay subxaanahu watacaala allahu samad waa allah xaggiisa wax weliba loola cararo, dheeftana isagaa la weydiistaa, dhibtana iyada iskaa laga magangalaa. masalada u dambeyso oo iyada ay weydiiyeen baa waxay ahayd rabbigaa wax ma dhalay se isaga ma la dhalay. nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ilaahay waxyigiisa wuxuu ku yidhi lam yalid walam yuulad ilaahay lama dhalin isagana waxba dhalin isagana waxba ma dhalin isna lama dhalin. markaasa waxaa haddana loo keenay dadka dhahayo ilaahay maxalihii jiray wax lamidaa jiro yuu ilaahay u jawaabo wuxuu yidhi walam yakun lahu kufuwan axad ilaahay wax la kufa oo waa lamid la dhihi karaaye ma jirto. idan meesha waxaa inooga cad ilaahay subxaanahu watacaala kow inuu yahay keligii ilaah kale aan jirin, labo in midka dhib iyo dheefa xaggii ay jirto inuu alle yahay subxaanahu tabaaraka watacaala, saddex in midka aan waxba dhalin asna la dhalin inuu yahay rabbi subxaanahu tabaaraka watacaala, afar inuu rabbi ahayn rabbi subxaanahu tabaaraka watacaala inuusa ahayn mid wax lamida inuusan jirin rabbi subxaanahu tabaaraka watacaala. gaaladu way aaminsan yihiin leanna ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanku wuxuu ku lahaa haddaad tidhaahdo waryaa idin irsaaqa yaa samada haya yaa dhulkan imbaadka ka soo saara yaa adduunka maamulaya, ilaahay wuxuu yidhi gaaladu waxay kugu jawaabaysaa yaquuluuna lilaah ilaahay weeye, gaaladuba waxay ku dhahayaan haa ilaahay weeye, laakiin afalaa tattaquun war ilaahay miinaa ka baqiin
مين إلهي سبحانه وتبارك وتعالى ولا بنين مركل لهو يرادو بيدد أيان إذن إلهي وحو قرآن كله يرعين أولا الحل وقل روينا قصو قوم وقصو قبا قبيه إلهي قرآن كله يرعين أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون وردتك إلهي سبحانه وتعالى إنسان إدبا أرض يعيزتو إدبا أرض يا إلهيك إدبا أرض يا غيرك إلهي يوحو إلهي سبحانه وتبارك وتعالى الآن كدبا أرض يخلقوا من غير شيء ورميان محلي بيقع يصابوري وحبوب لك أحبوري ما مجروا أبهم الخالقون مساء إياقع يصابوري وحبوري مجروا ميا مساء إياقع يصابوري بيقع وحرح أخلقوا من غير شيء شيخ ما شو بلا يقين مساء إياقع أوتشو غابلي بخشان Gimana sih ayo sama Allah. Betul.